sidee xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga xukumaya waxaa hormuudsiyey qabyaaladii iyo kala qaybsanaanta. Waa soo dhabaqday colaado ku salaysan reero ama qabaayil. Walaalayaal, waxaa dhacay nasiibooyin sida karooraha ay hayaa abaaraha kuwaasoo burburiyey dhaqaalaheenni hordhanka ahaa. Burburkaasi waxa uu ku dhacay gaar ahaan ganacsatadii yaryarayd inay la kulmaan burbur dhaqaale iyagoon helin wax dhaqaale kabis ah. Waxaa kaloo cadaasho joogta ka muujiyeen cashuur qaran joogta ah oo xukuumaddu samayso. Waxaa dowladda ku waajib ah dhiirigelinta wax soo saarka gudaha, gacansiinta iyo taabulaynta warshadaynta, cashuur dhaafka agabka warshadaha, iyo joojinta ama yaraynta keenista badeecadaha warshadaheedu soo saaraan. Sidoo kale waxaa waajib dastuuri ah in xukuumaddu ilaaliso ganacsiga suuqa horta ah free market iyo sinnaanta fursadaha ee ganacsiga shirkadaha waaweyn ee dalka maalgeliyey. Walaalayaal, geeska afrika oo ah gobolka ay kaga dhaal afrika waa mandiqad istaraatiiji ah oo ay danaynayaan dhammaan quwadaha waaweyne iyo dalal carbeed oo hodan ahayba. Tusaale ahaan, muhiimadda arrintaasi leedahay waxaa ka mid ah waxaa la socotay markab dhowaan ku xidhbay Suwiis Canal oo meesha ugu dhow biyomareenkeenna. Waxaa lagu qiyaasay markabka halkaa ku xidhnimay ilaa kun kilo geysanayay saacaddii khasaaradan $400 million. Waxaa geeska iyo gacanka cadmeed ka socda mawjado siyaasadeed oo saamaynna u leh oo ay daruuri tahay inu si feejigan ula socono talo iyo kutalagalna ka yeelano. Mudaxaraadkii xukuumadaha kulmiye ee 11 sano ahaa Soomaaliya waxay weyday saaxiibo badan oo caalamka ugu weyn jiray, taasoo ka dhalatay in dadaaladii hore u jiray waxba lagu dhuusin laakiin la maray dariiqooyin cusub ama wadooyin cusub oo aan meelo lahayn. Madaxweynihii mudanayaal, haddii aan hadda ku dhaafo xaaladda guud ee dalka, qorshaha xisbiga wadani waxa uu ku qotamaa halbeeyo mudnaan u leh dalkeenna, kuwaasoo u kala qaybsamaa qorshayaal istaraatiiji ah oo muddada dheer iyo kuwa degdeg ah oo muddada gaaban ah. Halbeegga mudnaanta koowaad ee qorshaha istaraatiijiga ee xisbiga wadani ee muddada dheer waa kobcinta, tayeynta iyo fidinta aqoonta heerarkeeda kala duwan. Yoolka xisbigu waa in la abuuro isbeddel ku yimaada aqoon. Aqoontu waa isugu jirtaa cilmi, waayo aragnimo, wacyigelin iyo xirfado, kuwaas oo koriya garaadka bulshada gaarsiiyada horumar waara. Walaalayaal, waxaa ka mid ah istaraatiijiyada fulinta xisbiga dhaqangelinta siyaasad qaran ee amniga qaranka cuntada national food security policy iyo dhiirigelinta cunto soo saarka waa halbeega labaad ee qorshaha xisbiga ee muddada dheer. Waa xisbiga wadaa qorshaha in si aan laabakac ahayn dadka ugu jihayno kuna kaalmayno oo gacan ku siino agab iyo aqoonba si aan u higsanno isku filaasho aan ka gaadho wax soo saarka cuntada. Xisbi ahaan waxaan deji doonaa cabir aan ku qiyaasno heerka wax soo saarkeenna iyo isku filaashaheenna si aan ula soconno isbeddelka ku yimaada amniga cuntada ee qaranka. Waray magaalada Jineefa ka soo saartay WFP ama barnaamijka cuntada adduunku 20 March waxay ka digtay inay ku khasbanaan doonto
إلي تشوكي سور راشيك عايسي سور هاي مليان أو قف أو صماليا ورد العمل مش اللي حاد أسابت كم سابت كم عاكو شاكتل إلا أنا هايستان بغالا يكسي وطو تاسيوها إنا تسيسا إلا أقولتك عين بغنو أي ناك السبين عدكالا وانسو تشيدين يا قراسة تدوارين إلي مالك الشبان وحسو سارك عمتبه بغشب حولها إيا كرمو ميسيقا كواسوها خيبات كوروين إيا نبدأنا هاي كما قال استان ديبا شدارك هديارة كبيرو حلقوه مدوها نوبا غيلا إلي سيسي من أكبتو حول الغتبة بيغنية إيا كرمو ميسيقا ويا arimaha kale ee mudnaanta u leh xisbiga waxa ka mid ah kamaradalinta ayad ka tashiga shacabiga Soomaaliland laga gaarsiiyo aqoonsi caalami ah si taas loo gaaro waa xisbigu diyaaniyo qorshayaal xeer dheer oo lagu xaqiijinayo hadalkaas mar weynii mu barayaa qorshaha xisbiga ee muddada gaaban waxa mudnaanta koowaad leh adkaynta bandhigyada wada jirka iyo xoolahaashaha shacabiga xariirta ee Soomaaliya isagoo ku sifaynaya habsugaareed maasadii ergo halista ay leedahay kan isku kalsooni la'aanta bulshadu Allah uu naxariistay uu gaaray uu xiriiray gallow uu kala guurtay laakiin mar kaleeto ilaa ood ku kulmaane haduu kala guuro sawaab uu u usmaa mar weyniya mudanayaal qorshaha labaad ee xisbiga ee muddada gaaban waa inay soo celinno kalsoonida dadweynuhu ku qabo nidaamka dowladnimada maanta kalsoonida lagu qabo nidaamka dowladnimada waxaanu waa qiyaas qaadan karaa tirada bulshadeenna boqolkiiba inta maxkamad ama sawday isula tartaa markay arrin isku qabtaan oo la barbar dhigo inta cadaalad ka raasataa odayaal culimo ama halboof sida xaqiiqadu tahay waxaa badan inta aan cadaalad ka raasan nidaamka dowliga ah ee jira taasi waxay na tusaysaa kalsoonida shacabigu ka qabo nidaamka dowliga ah mar weynii mudanayaal tallaabada saddexaad ee u qorshaysan in si degdeg ah loogu qabto waa la tacaalida duruufaha dhaqaale ee qof ee dalka soo wajahay aafooyinka dabiiciga ah sida karooraha ay hayaa abaaruhu waxay dhaawac u geysteen dhaqaaleheenna ugana sii dareen xaaladu shaqalaanayd shaqala'aaneed ee walba samaysay waxaa dhaawaca sii wareysiyey in hay-adihii dadka lagu gargaari jiray ay joojiyeen kaalmadii kadib markii dawalkii dawladda loo yaqaano qaraabixeyaashu joojiyeen ama yareeyeen qaraabkii ay siin jireen karooraha awgii qorshaha xisbiga wadani waa inuu dooriyo barnaamijyo iyo hindisayaal isugu jira soo kabasho sabatabixin iyo kobcin dhaqaale maweynii mudayaal difaaca qaranka iyo daryeelka ciidanka waxa uu ka mid yahay arrimaha mudnaanta u leh xisbiga wadani waxaa maanta mar kale cusboonaysiinayaa ballaqaadkaygii 2017-kii ee ahaa kordhinta 200% mushaharka ciidanka waxaan si buuxda u dhammaystiraynaa awoodda qaybaha kala duwan ee ciidanka qaranka mar weyniya mudanayaal
fursat siin ta iyo ka qaybgelinta siyaasadda iyo talada dalka ee dhallinyarada iyo haweenku waa siyaasad muhiim ah oo xisbiga wadani leeyahay. Qorshayaasha xisbiga waxaa ka mid ah in fursad la siiyo lana dhiso jiil cusub oo siyaasiyiin ah oo habboon iyo dhowaan leh, kuwaasoo hanta mustaqbalka dalka iyagoo ka dabqaadanaya waayo-aragnimada iyo khibradda intii ka horreysay, taas oo haddaba si cad uga muuqata haykalka xisbiga. Hadalka siyaasadda leh waa in talada laga qaybgeliyo dhallinyarada iyo haweenka. Walaalayaal, doorashooyinku waa wareegga dhiigga ee siyaasadda ee nidaamyada dimuqraadiga ah, sidoo kalena doorashooyinku waa cusboonaysiinta heshiiska bulsho ee u dhexeeya hoggaanka iyo shacabiga. Sidaa daraaddeed, waxaan dugaadinayaa axsaabta qaranka, komishinka doorashooyinka qaranka, xukuumadda iyo dhammaantii shacbi ahaan sida dhaxaa isku qorsannay qabashada labada doorasho ee isku jidkan markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliland. Waxaan kale oo mahadnaqayaa daneeyayaasha kale ee doorashada oo ay ugu mudan yihiin beesha caalamku gacantii farsamo iyo dhaqaale ay ka geysteen geedi-socodka hannaanka dimuqraadiyadda ee Soomaaliland. Walaalayaal, doorashooyinka Soomaaliland sida caalamka ka jirta waa inay noqdaan kuwo loo dibadda cayiman yahay oo aan loo baahnayn in laga fakiro goorta la qabanayo. Tusaale ahaan, doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee tan soo socota xigta waa inay qabsoontaa 30 May 2026. Insha allah. Sidoo kale, doorashadii madaxtooyada ee 13 November 2017 waa inay qabsoontaa oo ay dhacdaa maalinta laalinteeda oo 13 November 2020. Waxaan baaqan gaara u dirayaa beelaha walaalaha ah ee muddada dheer ee boqolaalka sano gaadhaya nabadda iyo xasiloonida ku wada noolaa, ee isu wada dhalay inay joojiyaan colaadda inta dambe soo noqnoqotay ee deegaanka Shimal. Waa si buuxda u taageersanahay dadaalada nabadaynta ah ee socda. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa inay gacan siiso culimada, waayeelka iyo waxgaradka nabadda ka shaqeynaya. Waxaan shacabiga reer Soomaaliland ugu baaqayaa inay aad iyo aad uga taxadiraan, ugu dhiga nuglaadaan talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta ee ku saabsan caafimaadka COVID-19, maadaama uu si laxaadiya u soo yara kacleeyey, haddana inaga sahayday dad badan ilaa u naxariisto dhammaantood. Waxaan kale u baaqayaa oo soo jeedinaya in la qaato tallaalka COVID-19ka. Ugu dambayn, walaalayaal, mar weyn iyo mudanayaal, khudbadayda maanta waxaan ku soo guraanadayaa oo aan maanta xubnaha golaha dhexe xisbiga wadani ee shirka ka soo qayb galay hortooda ka cadaynayaa inaan ahay mushabac u taagan xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ee doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee bisha 12-aad 2022.
ariko guhi dama shurudi laiga baana mubale muhammad ali awadile u taagan yahay musharaxayaga madaxweyne ku xigeenka walaal waxaan u baahanahay idin kala codsanaya taageeradiina iyo isgarab taagiina inagoo wada jira si aan u xaqiijino himilada Soomaaliland. Waxaan maanta ugu baaqayaa shacabiga Soomaaliland qaybihiisa kala duwan, khaas ahaan culimada, madaxda dhaqanka, ganacsatada, haweenka iyo dhalinyarada, gudaha iyo dibadda, midnimo, midnimo, midnimo. Waxaan ugu baaqayaa walaalnimo, waxaan ugu baaqayaa wadaniyad, waxaan ugu baaqayaa wixii naga dhexeeya ee aan wada leenahay inaan wada ilaashanno innagoo u siman. Waxaa ilaahay ka baryay in ummadda khayr waada siiyo, in abaarta iniga soo jebiyo,